waxa uu leeyahay qasaayidka laga sii daayo bisha Ramadaan TV-yada ma la dhageysan karaa iyadoo loo arko cibaado ama wax wanaagsan afiduna barakallahu fiikum gaba iyo qasiido midna cibaado maaha afar ila tika saacado hadaad akhrido ajar ka helimaysid waayo quraanna maaha xadiidkii nabigana maaha waa gabay ama hees uu qof tiriyey in lagu cibaadaysto akhrinta gabayada iyo dhegaysigooda iyo qasaa'idka iyo heesaha maaha mid ka mida shariicadda nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahay bidaca aynu tilmaamaynay ee diinta lagu soo daray waqtiyo dambe ayaana bilaabantay culimada islaamkuna aad bay uga digeen afarta madhabe fiqhiga waa isku waafaqeen inay bidca tahay qasaa'idka la qaadayo lagu cibaadaysanaya bal waxa ay xukumeen ay fatwoodeen qofka le waan ku cibaadaysanaya asamaac magacaasaa loo yaqaanaa asamaac qasaa'idka inuu qofkaasi yahay qof faasiqa xataa maragal aan ahayn markhaatigiisaa la aqbalay hadduu arinta ugu yar markhaati uu doono inuu ka noqdo kutubu waaweyn oo intaa la aleegna culimmadu way ka qoreen mudday culamaa usunna la soo dagaalamayeen bidaca noocaasa waxaa la yaab leh dadkeennu gabayga iyo qasaa'idkan iyo markay carab yihiin waxay moodayaan inay tahay akhrinteedu cibaado ilaahay u dhoweynaysa af soomaali markay noqotana cibaado ma yaqaanin war gabay hadduu aad raawitiriyo nabiga uu ku ammaanayo oo masaajidkan aan jimcaha la fadhiisto oo nidhaha waynu ku cibaadaysanaa kaale sida idinla muuqata i ka jawaaba nin cibaadaysanaya mise nin masaajidkii gabay la soo doontay nin masaajidkii gabay la soo doontay soomaa ma marka af carabi loo bedelaa buu gabayga qur-aan noqonaya waa isagii une waa nafsu inuu dayo aada u jecel qasaa'idka iyo mawliidada iyo waxaas baan su-aashaa weydiiyey jiq bay noqoto qosol buu igu jawaabay qur-aankan ka fadli badan buu leenaga daa marka ii gabayga hadraawida jumcaha masaajidkaa ka akhir isagoo nebigu ammaanayaa marka waxaan qur-aanna maaha xadiidkii nebigana maaha wax la yidhi ku cibaadaystana maaha bal ka waran haddii hees ay noqoto oo qaabkii heesta loogu luqeynayo laxankii heesaha ay leedahay oo qofka dhegaysta uu mirqaamayo qaarkood ay suuxayaanba mirqaan ogi bal ka waran haddii muusig la raaciisa maanta ay tahay muusigo haddii qur-aan la raaciyo xataa xaaraan noqonaya rasuulku uu tilmaamay dadka qaarkood inay xalaashan doonaan ummaddiisa ka mid a balsena waxay daliil u tashay xaaraana inuu yahay marka dad fara badan oo muslimiin waxaa laga yaabaa inaanay sidaa u fahamsanayn xukumkooda laakiin waa in sidaa loo ogaado idaacad iyo tv iyo meel laba in waxaa laga sii daaya maaha dadka qur-aanka ha loo shido muxaadaraad ha loo shido wacdi ha loo shido laakiin heesaha fanaaniintu ay tirinayaan muusiguna uu la socdo ee qasaa'idka lada ama nebi ammaanka loo bixiyey dadka muslimiinta waa inay iskaga fogaadaan shaydaankuna dadka wuxuu u qurxinayaa waxa aan dan u ahayn ilaahay aan u dhoweynahayn wixii wanaagsanaa ee danta u ahaana culays buu kaga dhigaya bal waxaa arkaysaa dad qur-aan loo akhrinayo qur-aankaasi raadba ku yeelan maayo hadday doonaan qur-aanka marka la akhrinayo waa iska sheekaysanayaan ama qaar baa iska qosqoslaya qaar kalena haba dhegaystaane qur-aankii raadayn maayo qasiidaa lagu dhufanayaayo khalaas waa wada mirqaamayaa markaasay soo arkayaan inay wax fiican sameeyeen hadaa min taxriiki shaytaan shaydaanka dhaqdhaqaajinaya waxaan bidcadeen diinta ahayd ayuu quluubtooda u furaya usoo jeedinaya si uu karkaarka u weydaariyo u lumiyo wixii wanaagsanaana waa ka jeedinaya marka waxa waa in layska daayo baraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra wasala allahu calaa nabiyina maxamedin cala alihi wasaxbi wasalama tasliima.